kal fadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland maanta yeesheen oo uu shirgudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kuna weelinayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Seelici ayaa lagu lafagurayay weerarkii siyaasadeed iyo dhaqaale ee maamulka Muqdisho ku haya jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu dambeysay dacwadii iyo dagaalkii ay galeen sidii aan xulaha Soomaaliland uga dhoofi lahayn taas oo markhaati cad u ah carqaladeynta dhaqaalaha Soomaaliland balse dadaal dheer oo dawladda Soomaaliland ka gashay siidaynta xoolaha si ay ka degeen dalka Sacuudiga golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu cambaareeyay ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan weerarada joogtada ah ee maamulka xamar uu ku bartilmaameedsanayo horumarka Soomaaliland taasoo muujinaysa cadaawadda aan gabashada lahayn ee shacabiga Soomaaliland u hayaan waxaanan marnaba qarsoomayn in ishortaagii bareerka ah ee maamulka Muqdisho isku dayeen in xoolaha ka dhoofa dekedaha Soomaaliland aanay ka degin dalka Sacuudiga balse waxa ayaan daraa ayaa lagu yiri war saxaafadeedkan guuldaradaasi kadib sheegato xamar guusha Soomaaliland xoolaheedu ku geysay dalka Sacuudiga dawladda Soomaaliland waxay si ballaaran ugu mahadnaqaysaa dawladda boqortooyada Sacuudi Carabiya talabada geesinimada leh ee ay ka qaadatay dejinta maraakiibta sidii xoolaha ka dhoofay Soomaaliland kuna garowsatay muhiimadda isu socodka ganacsiga ee labada dal haddaba dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ka duuleysay ibgeynta lafdhabarta dhaqaalaheeda ee xoolaha nool waxaa ka go'an inay dadaal u gasho helidda suuqyo ganacsi oo cusub iyadoo sii xoojin doonta xiriirka ganacsi ee hore ugu dambeyntii waxa uu golaha warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasiirada iyo horumarinta maaliyadda Axmed Daahir Nuux nasabka Star TV Hargeysa